kulan warbaahineed ay go'dhowayd ku qabteen magaalada Burco guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee heer qaran iyo ka degmada Burco ayay ku sheegeen in ay si nabad ah ku soo xarodeen dhammaan sanaaduqdii codaynta doorashada wakiilada iyo deegaanka ee goobaha degmada Burco oo dhan 390 iyo sidoo kale degmada Buuhoole iyana ah 630 goobood. Commissioner Kaltuun oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee guddida doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland iyo guddoomiyaha degmada Burco ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa sheegay inay si rasmi ah hadda u bilaabantay tirinta wajiga labaad ee waraaqaha cod bixintu. Waxaan ku suganahay Burco iskuulka Sheikh Bashiir Warehouse-kii ee Komishanka. Waxaan joognaayo noo soo wada xarooday guud ahaan goobihii degmada Burco oo ka koobnaa 390 goobood, dhammaantood si nabadgelyo ah noogu soo xaroodeen. Ilaahay baa mahadaale. Waxaan imika bilaabaynaa insha Allah aan hadda ka hawlgelinaa feeskii labaad ee tirinta codadka. Insha Allah isagana wax rajeynaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay ka dhigo inaanu degmo ahaan iyo kubishan ahaan gobol ahaanba aanu insha Allah kusoo gabagabayno. Sidaynu ognahay, waxaynu galay 13-kii bisha May doorashadii wakiilada iyo deegaanka. Alxamdulillah rabbil caalamiin, si fiican bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan codbixiyayaasha oo aan leeyahay waxay uga qayb qaateen si hufan oo ay inoo suura geliyeen inay doorashadu waqtigeedii lagu codeeyo. Waxaan leeyahay qolyaha musharaxiinta ah ay maanta taagan tahay hawshu, maadaama codbixiyayaasha codkoodii dhiibteen, Komishanka Doorashooyinka Qaranka hawshoodii ay fuliyeen oo ay wadaan dhammaystirkeedii xisbiyadu wixii kaga aadanaa ay soo dhameeyeen iyo xukuumadduba. Inta kale iyaga aynuga baahanay waxa weeyaan waa lagu kala hadhayaa dee waa tartan. Tartanna kulli cid baa ku guuleysanaysa, cidna way hadhaysaa. Cid kastoo ku guuleysata waxaan leeyahay in iyaga loo hambalyeeyo oo maadaama iyaguna ay ku guuleysteen ay noqdaan kuwa iyaguna qarankan u turi lahaa hawlihii loo doonayo qaranka in horumar lagu gaadhsiiyana ay noqdaan horumar kasto aynu u baahannahay oo Soomaaliland ay u baahan tahay kuwii na gaarsiin lahaa. Waxaanu ku sugannahay caawa Burco. Saad arkaysaan waxaa socda tirintii codadka. Insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo dhamaato. Way noo soo wada xoraadeen goobihii oo dhan, 390 goobood ayaa soo galay, 390 goobood ma hawlo yara tirintooda iyo isugeyntoodu, laakiin waxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hawlwadeennadu ay aad iyo aad u rajaynayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo dhammaystiraan. Waxaan intaa ku daraya oo aan leeyahay dadweynaha ama cid kastoo social media soo dhigaysa natiijo hordhaca oo iyagu ay samaysteen, waxaan uga digayaa natiijo aan ahaynta Komishanka Doorashooyinka Qaranka inaan la qaadan karin, la soo dhigi karin. Dembi ay tahay cid kasta oo soo dhigta. Marka ha laga digtoonaado cid kastoo doonaysa inay soo dhigto iyo dadka doonaya inay dhegaystaanba, ha sugaan natiijada Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Guud ahaan shacabka Soomaaliland ayaa u dhagtaagaya yeedhinta natiijada doorashada wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland ee guddida doorashooyinka qaranka, iyada oo la filayo in guddidu soo saarto saacadaha soo socda natiijada hordhaca ah ee doorashada. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsho TV, Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500